بلد مشرك راع فقالوا ودنك كجرا موش منجرو بلا لا حساب تمك الحكومه دقالوا ضلك كجرا هشي سدي ايتوبيا لا محل كرو والله لا يالو انا افشينيسكم هلاي اف صوماليا كهلاي ادي فهم قرشها مدح تويلا الشيك حريره كاغا دغيا وكو كل ججيديا ارق هشي سدي ايتوبيا لا محل كرو ضلك دقالوا كجرا وسيفدي لا سيخده ايتوبيا لا ما شيكين كرو وحنا لا ما ويجي كرو ضلك دقالوا كجرا هي وحنا اسكما ويجي كرو وحي كدعي اديس اوه محايل ضلك دقالوا كجرا ولا ريالو حق الهي بان نوجع على نقول انتم كان شيرين حق هو كل قدمينا معايا سيدي اسكو وافقيسا مدح وينه ما حد كنت ديدنت هي هشي سدي جب الا دبا قالو هشي سدي اديس اوه الا دبا قالو قفك كويرا هذا مدح وين ما حد كوين شي سنه ادق ايتوبيا ما واحد لنا امس ضلك دغالو كجراي كنت الهي بان وجع كنت الهي بان وجع اسكو وافجي انا لو واحد لا يابا دد اقا اخون بدل جيره دد اقا اخون يرا جيره دد اقا اخونا جيره دد اقا واوينا جيره دد اقا ير ير با جيره ما كروت انا اسكو وافجي لا ما حسابته ما كرو حكومه هشيسيده ادس ابابنا لا ما حل كرو هشي سيدة جيبوتي لغا ما شاكين كرو مدح وينوها اسماعيل عمر قيل لغا ما هلي كرو ضلكو دقالو كجرا باهلما كم حسابتا دبها نوغو ديغانا ضلك دقالو كجرا جاتك ايتوبيا مقدشو اماريا ضلك دقالو كجرا صفير كوا شاكين ايا ضلكو دقالو كجرا ايتوبيا وعدو وينا صفارة دنو شاكين ايسا ورولا ليالو اسوافجي ورولا ليالو اسوافجي إثيوبيا على وين واي أم أمريكا تسلط إثيوبيا على وين واي أمان كين سويسا إثيوبيا على وين واي تشاد كين وكينيسا يا إلهي يقا وريا إلهي يقا ورأمد الصومالية كحي الصورة وريلهي كبغ ورد ذاتك أشعي والحقيقة كهلا دراها حسن شيخ محمود أنك قراني مها نوغر لغنينا نعلا شيخ فيها رد لنشيخ دراها حسن شيخ قرن هاي قال لك قرن فملك يقويسك حسن شيخ باجاتك ايتوبيا لي بعد انا الهي رحت وجال مدح وينها ايا لك فائده جاتك ايتوبيا لا ما حد ذكر ايتوبيا ايرويس وحا دقارها او بدن كهرا قويسك مدح وينها ايربورك يا هيست اونوكا هيسما اونوك يا مامو اونوكا مامو هي إثيوبيا لغا محلي كرا أنو كا مامل هي أنو كا لعكتا قادين دل كنو دقالو كتشرا لعكتا أنو كا غربنو دل كنو دقالو كتشرا المهم عيد دنبوت بين وشي اختان مجلس صومالي دا الشرف تلي اكرام دلي اجزد دلي اولا هي احنا وحن دل الله يهدان قردران هي قبتا اسوافجية دل كنو دقالو كتشرا إثيوبيا وادو بينا عن شب أحمد دقالك لكن حسن شير جات كهجوجي بجوجي كرا سوا يا دبالو يا دبالو دور كلو دريا يا دبالو دور كلو دريا وحاك روح حسيد مغن مقدشو بوساسكي دولدو أيلهي والكتي كلي باللغو قرن كإنتو لحا بوساسكي قرن كصوماليات أو دولدو لحيد والكتي والله صرفتي ضلك دغالو كجرا كما هل ذكرتي بوب كبوسس كمقدش كما هل ذكرتي ضلك دغالو كجرا عيب وي هكا هل ضلك دغالو كجرا والله وبالله وتالله قبورها كريا ودبن او الى هي بوغي بوسس كوا دمايين قبورها اني جتانا ودبن marka ka hadashid nagaamus ضلك دغالو كجرا جاتك ايتوبيا قيس حسن شيخ محمود اقات انا غير وحو له حسن دغال دلك كوجيرا مصر انو سو غرمان ايسا دغالان كوجيرنا هي اذا ما ايتوبيا ام سون باي كميديشي ايتوبيا عدو وين واي وان لو سو دوش ولي جاي امتك اقليه اما صومالي المهم دم جديد يا لفت غريم وان استايين دغيل يا ملفله يا مدحتويد وا كلا تاغن اودي حسن شيخ محمود اها ويشكا كويري ويشكا ماشي روح ما يبيك تاجنتي روايات دنا روجل يلا روايات شقيني سمعها
maamul goboleedada filimkoodii ay baa cunay way ogihiin damo jidid inay dhabarka ka toogato mooyare wax kale oo faa'iido ah bay leedahay damo jidid inay soo jeedo nin dabaal oo maanta been loo sheegi karo ma jiro bay dhabana close cid u safri karta malaha bay dhaba waa xiran tahay lafta garan seeftu gasha kala baxay damo jidid waxaa la yidhi eda marhiide odagii axmed madooba ahaa ee kursiga dhaxalahaan u haystana ninkii sicidani ahaa baa ku soo baxay isaguna sheekadiisu dhinacbay u tuman tahay waana adkaatay markay halkaa marayso waxaan leeyahay ummadda yaanan been loo sheegin dhaqaalaha waddankana waad liqdeen ummaddana waxaad ka dhigteen wax aad ku ciyaari kartaan dadkayga sharafta lahaayow cize iyo karaamaan idiin hayaaye runta in la sheego maxaa loo diidaya madaxweynihii markuu safrayo diyaaradda ethoobiyan airways uu raacayaa wareer bacduu ku hayaa madaxweynuhu waa safra diyaaradda ethoobiyan airways uu raacay intaa laga baxay diyaaradda ethoobiyan airways way shaqaynaysaa dhaqaalaa naga soo galo lagama hadli karo haddaad ka hadashid dagaalka ethoobiya diidan tahay haddaad ka hadashid cadowga soomaaliya ayaad caawinaysaa masaraa noo soo gurmanaysa ethoobiyaan la dagaalayna weligay beeno saasa weligay maarka waddankii baa lagu ciyaaraya marka waddankii lagu ciyaaro maxaa keenay waxaa laga arkay marka shacabka soomaaliyeed shacabow indhaha kala furo waxaan ku faraxsanahay in shalay 8 January siyaasadii damo jadiid ee puntland la soo xiray caawana waxaan ku faraxsanahay siyaasadii damo jadiid ee koonfur galbeed in la soo xiray hadda waxa weeye kooxdii qowlaysatada ahayd iyo ummadda soomaaliyeed waan ogahay dadka qaar waxay jecel yihiin inaan qabiil u hadlo hadday awood u lahaa lahayn xitaa afka ay qaban lahaayeen bal waan qabiil dambe go'aanu ka qaata wixii ilaahay u ogyahay maqaayadan aan la soo fariisanaya wixii ilaahay u ogyahay halkaan ka sheegaya wax aan ummad soomaaliyeed aan u qarinayo oo aan ugu hiilinayo qabiil haiga sugin lagamana yaabo in dalkan iyo dadkan aan ku qiyaano koox waxay liqaan keliya raadinaya waxaa kuu soo haray wacdaradii shalay kula dhacday magaalada garowe iyo dhabarjabkii damo jadiid waxaa ku xigay dhabarjabka koonfur galbeed koonfur galbeed marka markay waayeen qorshahooda wuxuu yahay waddanka in shutdown la geliyo madaxweynaha shutdown gelinaya waddanka maxaa yeelay cadowga ethoobiya nagu soo duulay yaa nagu soo duulay cadowga ethoobiya ma ogid miyaa inay dhulkeena iyo baddeena qasab ku doonayaan ha waa ka soo horjeeda laakiin iswaafajiya ethoobiyan ku duulaynaa ma xumee ciidanka amisom ku jirtaa ha nabaddeenay ilaalinaysaa ethoobiya maa nabaddeena ilaalinaysa ha haye jaadka ma ka degaa muqdisho ha maxaa yeelay jaadka annagaa dhaqaale ka helna haye safaaradda ethoobiya ma xiran tahay maya annagaa cizo iyo karaamo u hayna ethoobiya afkana ethoobiya waa cadoweyna walaalayaalow aniga maskaxdeyda waa qaadi laadahay aniga maskaxdeyda waa qaadi laadahay sheekadan waa fahmi laahay ama dagaalna gelsha ama walaalayaalo riwaayadiiga dambiya wax ka dhexeeya male ujeedada maxay tahay marka filimkan waa filim la rabo muddo korosi in lagu raadiyo sheekadan ethoobiyana waa alfuleyl waleyl waayo weligeed waa socon doontaa u fiirsada sheekadan ilaa xasan sheekh muddo kordhin uu ka helo waa noo socone habeen iyo maalin ethoobiya arrinteeda waa taagnaanaysa ethoobiya tiri sargaal ethoobiyaanaa sheegay nuux taani baa addis ababa tegay waa riwaayad noo socon doonta in muddo ah ilaa muddo kordhin laga helo ujeedadu maxay tahay xasan sheekha laba sano u dhamaata dee fahma noo xasan sheekha laba sano u dhamaatano marka waxaan diidan nahay in doorasho iyo xudxudasho bilaabanaysa marka xasan sheekha lagu culaysaan dareemaynaano marka si aan culayska u dareemin waa inaan dhahnaa dalkii baa lagu soo duulay waa dagaalamaynaa masra noo imaanaysa qoriga hala qaato siyaasadda naga daaya haddaan kaa yeelo dadka jaahiliinta ah waxaad u sheegaysaan balwaan uma sheegi kartaan balwaan nin wax barta waaye nin wax fahmi kara waaye
alaabtan iga daayada iga usbeeyay nacla sheedan ku yare iga usbeeyay waxaan waa wax record aan horay u sameeyay jiray baasaska noocaan oo kala aday waagaan dhalinyarada ahaa waagaan dhalinyarada horaan u soo sameeyay marka ciyaartan waa mid siyaasadeed Soomaaliya faa waa siyaasad way waligeen waa noo socday Itoobiya iyo annaga waa iska daba jiitamayna waxaan oo dhan marka muddo korsheey lagu raadinayaa dhaqaalaha la soo qaatay dhaqaalihii Itoobiya laga soo qaatay riwaayadana jira Abiy Axmed ayaa yiri waa dhaqaaqiyay Itoobiya tiri baday u socotaa lagu hayay u socotaa waa laga jeestaa Xasan Sheekh Maxamuud orod dadkii baa jag Itoobiya lagu hayay qabsan rabtaa Itoobiya lagu hayay qabsan rabtaa waa lagu ciyaaraya marka madaxweyne haddaad ilaahay ka baqayso oo dagaalku dal alle ka yahay ku dhawaa Itoobiya inay ka baxdo ciidamadeeda Soomaaliya waa kula jirnaa madaxweyne hadday daacad ka tahay jaadka jooji waa kula jirnaa madaxweyne hadday daacad ka tahay diyaaradda jooji waa kula jirnaa malaway makaan yeelayna marka almuhim lafta garanaya Xasan Sheekh waa kala tagan waxaan noo xarayna wax kale ma aha waxaan u soconaa hal wado wadadaasi waa in aynu ummadda runta u sheegna xaqiiqdan aan la iska indha tirin qof kasta oo soomaali ahna ha isweydiiyo dagaalana lagu soo qaaday Itoobiyana ammaankeena sugaysa Itoobiya lagu soo duushay ciidanka amni Soomaali ku jirta Itoobiya lagu soo duushay Chaadka Muqdisho ka degaya Itoobiya lagu soo duushay safaaraddu way shaqeynaysaa kala iska arag ciyaarta la ciyaaraya arag weligay waa wax idina weligay wax idina weeyaan ummadda marka riwaayadaasa loo jiraya madaxweynihii waa baxay asumar uu tagay wuxuu u tagay horta walaalayaal anaga xildhibaanno ma qabna miyaa ma ii sheegi kartaa sababta uu Xasan Sheekh wadamada keligii taliyaha keliya u booqday ii sheeg hadduu baxa Jabuuti uu aadaa hadduu baxana wuxuu aadaa asmara ama Kambaara maxaa la daba dhigay asmara iyo Kambaara iyo Jabuuti maxaa la daba dhigay waa keligii tiri Uganda yaa joogo yuwel Musafari Jabuuti Eritrea odagu cashar soo qaata cashar nidaam keligii taliya loo soo qoraa kursiga marka soo kusii joogi kara in waa waray la dhaho qayladan waa waray Itoobiyana soo weerartay waa riwaayadaha la rabo kursigii lagu joogo Itoobiyana soo weerartay maxaa ka horreeyay shabaabana soo weeraray shabaabaa la dagaalaynaa waa alaabtan waa alaab mutakurdhiga ah laakiin tooshka Cabdullaahi Balwaan waa ku kala taaganaya waa ku daba taaganaya aniga soomaalidana waxaan rabaa inaad wax fahamtaan durbaanka beenta ah oo laydin garaacayo indhaha kala furo wax walbaba meesha ay u dhacayaan fahma waxaa idin soo baxaya arrimo badan oo ay ummadda soomaaliyeed qaarkood ay hadda ka qarsoontahay markaad wax fahamto wax badan baad arki karaysaa insha allah guulaha la gaaray ina